قدوميها دبد مير كاه عبد الرساق خليفة أحمد أيا دونا أيا إنو عيدا كقران كسومالي لان يقصو غان قبل كصول سوديو إيضا أو يسكو أمين إلاي هاي كوحا هو أن تاهي دو ماليسيقا وقت غان حادر كاه وقصو غان مقالة الله سعانوط وحنا أي لو وريدي حقوق علي شيغيان لغا صوب بلابو سيدي ديو طبانكي بيشا صدي حادي نقاري خساري حقوق غان كاسيو آنا يكسو كبانينين garaadada ka arimiya bariga gobolka Sool ayaana waxa ay ku dadaalayaan waanwaan iyo wada hadal inay Soomaaliland isugu yimaadaan Cabdirisaaq Khaliif oo hore uga goostay ciidanka qaranka Soomaaliland ayaa waqtigan haadirka abaahi u qaba in amaankiisa iyo sidoo kale nabadgelyadiisa la sugo warbixinteena waxa aynu ku falaqeynaynaa sababaha bedelay aragtida Cabdirisaaq Khaliif iyo khasaaraha uu inta gaari laga soo bilaabo 18kii bisha 3aad gudoomiyaha ka goostay xukuumadii uu ka ahaa wada saddexaad ayaa waxa uu doonayaa inuu dib u soo laabto ciidanka Soomaaliland ee amaankiisa iyo nabadgelyadiisa sugan tanina waxa soo dedejiyay aragtidii uu markii hore ku tagay iyo mowqifkii uu aaminay ayaa noqon waayay mid suurtagalaya waxana isa soo xiray albaabadii SSC iyo Khatum oo kuwaasi oo lagu maaweeliyo dadka ku dhaqan magaalada Laas Caanood ee xarunta gobolka Sool qaar ka mid ah ciidamada ay isku halleynayeen isaga iyo garaadaduna waxa soo gaaray khasaare la hadli laga soo bilaabo 18kii bisha 3aad tanina waxa ay fududaysay in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliland iska horimaad kasta magaalada gudaha u soo galaan kuwaasi oo la wareega qaybaha ugu badan hase yeeshee marka dambe iskaga baxaa oo iskaga noqdo fariisimadoodii taasina waxa ay soo dedejisay ammaanka iyo xasiloonida magaalada Laas Caanood sidoo kale ciidanka halkani isugu yimi ayaa xoog u isticmaala waxyaabaha amaanka duuriya kaasi oo magaalada ka dhigay mid aan xasilooni iyo nabadgelyo ka jirin mararka qaarkoodna iyagaaba iska horimaad ku dhexmara isla magaalada Laas Caanood ee xarunta gobolka Sool gudoomiyaha hore Cabdirisaaq Khaliif oo arrimahaasi ay u cuntami waayeen ayaa waqtigan waxa uu u meersanayaa sidii ciidanka qaranka Soomaaliland ay u sugi lahaayeen amaankiisa iyo nabadgelyadiisa hase yeeshee wadadii uu soo mari lahaa ayuu hore isaga ooday taasina waxa ay sababtay inaanu degdeg u guuleysan isku daygeysaasi waanwaan uu ciidanka qaranka isugu soo dhiibayo ayaa uu wadaa sida ila wareedyo xuquuqaalaha oo ka agdhowino xaqiijiyeen dhinaca kale huwanta ayaa saddex maalmood oo ay iska hor yimaadeen ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay ku waayeen in ka badan 1500 oo nin iyo tiro intaasi ka badan oo dhaawacantay saddexdan maalmood ayaa waxa ay kala ahaayeen 12kii bisha 3aad 18kii iyo 26kii sababaha khasaaraha ku badiyay dhinacoodana waxa loo aanaynayaa duulaanka ay ku soo qaadayaan ciidanka qaranka Soomaaliland iyo tababar ku filan oo aanay haysan dhulka la iskaga hor imanayo oo bannaan ah iyo sidoo oo kale dhagaxa dedibka ah oo ku badan magaalada Laas Caanood ee xarunta gobolka Sool wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.